الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد السلام الدم ولا الله ميل كستا شوبتان اي هوب ما تينا لدنتين عاف ما تخبتان نم عاي سنتين ميل كستا حلي كستا يسا عاد كستا يدين طينو الله سبحانه وتعالى يدوك عفتين. ولكم باك سو دو هذا دم مانتين ولا الله يجي هورا ولكم باك ولا الله كذلك غصو بيوري ولكم منكم من كوايا هاي سمرتين سو دو هذا ان شاء الله بإذن الله كريم. بليز لايك تسار شير كري سبسكرايب انو غصو بير فاميلي جيجا يوتيوب كفاميلي جيجا ما شاء الله. إيه بعدين إن شاء الله بإذن الله كريم أنت وحرمنا إنه كحضلو دت كصاحب كينا لا دت كأينو لا ديل كرينو إنفلونسي سيدا أينو لشين نقيب وقاعد إنه أينو لشين إنه كم ديهين دت إنفلونسي إنه قسمية. إيه وحيكون مهما هذا إيه وتمدنا نشوفنا وحلي هذا حدا تربتت فيوتشر كاجينا دركتت توماس إنه ten years ka soo socda hadaan rabtid future kaaga inaa ogaato sidoo yahay eeg dadka kugu arayaga kugu hareereysa dadka aad la socotid inaguna Soomaali maxayna oran jinay deriska marna ku dayo marna ka dar marka runta markaynu eegno waxaynu noqonaa ama la midnahay dadka inagu aga inagu hareereysan oo aynu nolosha la qaybsano haday noqoto family-gaaga haday noqoto saaxiibadaha haday noqoto dadka aad la xanggeegarood haday noqoto deriska dadka close-kaaga always life kaad ku jirtid bay kugula jiraan kama horumari kartid sababtu waa waxa isku kiisto xidhaya waa dad life ka style kaad isku mid ka tihiin marka waxaa jirta dadka badanaa qof bina qof markuu bulshada ugu dhex jiro inuu la mid yahay hadda waa aragtay dadka inta saaxiibka oo isku hareereysan they have the same value is value bay wada leeyahay isku dabeecad bay leeyahay waxbay wada jecel yihiin ama ha ku khasbanaadaan oo ha isku raacaan marka hadaad rabtid noloshaada inaad horumarisid always dadka liitala lama saaxiibo dad hadaad rabtid inaad horumar gaadhid dad toxic ah oo xasarad badan oo dambi badan oo adiga ku soo jiita oo adiga value-gaaga iyo moralkaaga iyo dabeecadaada dila waa laga cararaa sababtoo ah no matter how aad smart tahay how aad talented tahay how aad qof fiican u diin leedahay dadka kugu hareereysan iyagoo kala noqotaa haddii aadan ka dhex bixin ka dhex baxdid oo noloshii aad kula jirtay aad ka baxdid saaxiib lama noqonaysid sababtoo ah waxaad noqotay qof banaanka ka ah marka adigu dadka kugu hareereysan dad ku dhiirigeliya ma yihiin dad aad wax fiican kaga dayatid ma yihiin dad aad proud ku tahay ma yihiin dad qalbigaaga iyo niyadaada iyo horumarkaaga xabi kugu ah ama ku ama aad la socotid ama wax ku tara ma yihiin yacni aad wax ka baratid hadday su-aashu tahay maya waxaad u baahantahay new friends realityga markaynu ka hadalno qof kasta dadka uu ku xidhan yahay ayuu la dabeecad yahay there is no way maanta inkastoo dad badan muslimaan la saaxiibahay haddana qof habeen walba kilaabaada lama saaxiibi karayo sababto the same value ma nihin dad badan oo maraykan oo gaalaabaan la saaxiibay laakiin value-gooda diinta marka laga yimaado we have a lot of similarity baanu leenahay shaksiyad fiican bay leeyihiin qalbi fiican bay leeyihiin waa hard workers waa dadka jecel inay caawiyaan you know we have waxyaabo badan baanu leenahay aan diinta ahayn diintooda xataa ma aha dad dhagaxaan aaminsan ilaahay bay aaminsan yihiin marka waxaan ka wadaa dadka bini-aadniga wax ayaa isukin keena you have to have that person ka same value inaad leedihiin inaad wax kaga daytid inaad admire samaysid dad badan oo baa jira aan muslim ahayn lakin ay admire them as a human being ay yihiin oo aan waxyaaba badan kaga daydo marka dadka kugu hareereysan rulosheena qayb weyn ayay ka qaataan sidoo kale maasha allah dadka qofka diinta leh I have masha allah gabdho badan oo muslimiina oo nolosheeda waxyaaba badan ka bedelay runtii how iimaankooda markaan arkay xijaabkooda iyo taqwadooda iyo how amazing mothers ayyihiin fiican ayyihiin I always wanna inaan wax ka barto I always wanna know inaan wax kaga daydo inaan ogaado what makes them waxyaabaha kan marka always qofka aad wax ka baranaysid ayaa lala saaxiiba ama lagu dhawaadaa qofka kaa liita inuu ku jiito maha ana waxba kaama bedelayo qofka saaxiibka ana waxaa jirta adigu inaad qof fiican tahay ama qof iska bisa laakiin ay ku jiidanayaan maxaa maqli jiray bad iyo biyo kaa badalaba way ku hafiyaan dadka saaxiibadaha ay amaad ku hareereysantay ama even family-gaaga hadday toxic yihiin oo dad dib iyo dib iyo xasarad oo wanaag ku ogolayno habeen iyo maalin dagaal ku gelin inayaad adaba ordaysid adiguna waad ku lumaysaa marka aad damacdid dadka inaad ka dhex baxdidna
أمو حضر لنا سواه ومحان وقتي قالوا ماي أمو حضر لنا سا هو خوف كيف عنها مركا أمو كوساسة كل حشي ريسا أو يكو هل هاي استبعد حانسا مركا دد كان نولش يعني كوشرا واحد بار وين بك خطر حدي أعطي قف دد كان كل حشي رو أقو إنا نظهر مركا عدن سببتو داد بيبل كا أعلى صعوتي تقول اللوغ أه ويلي قد كومو أقولانا يان إناد كان دحب حديد الله يساعدك بالسيشن قاعدين وكان دحب حديد حداد كود حجيت دو ترى دو واحد ما أنتوا حربينا ما جلاس الكاس وكمبيوتر على يسوس حربينا دكتور نعم ما دو عمرك كنت شد قاعد هسا جلاس ناس كلياب نعم واحد في عمله نعم واحد على شق عرب نعم شق على شق قدت كاسي always dream killers ويا وحرمان إن أي كاد دلان نيدة سبب تودي دو وانا إن أي كا إن أتكلم دحب حديد مركا أدوكم make the decision آه أوكي دت كان على الصعودة أما الله صاحبك هاي أما فاملي جايجا أما دتك كان مي وح فايدة لما كان فايدة مي هدد إبوشكرين هي the end of the day your life كاجا مرك إلهي وسبحانه وتعالى لغرها يبقى أتيك أيها كمسولة إنك أيها life كأنك كمسولة إيه وحا جرتا بشي جين وري سنة كان دماني وحا انتقي مقالك لو مرايكا كان بيدا قبرنا صاحبنا هاي بانبوغطي ما شاء الله مقالة دا دي قبلو آدو في عنا سوماليا كسو برتي قبله وحكم بده هالحل قبره أو هوية أو قبر سجل ما درا أو لما عياله يريله إيه قبر ده مركا صاحبته وحلص سميني وينو إيمان شتينا في عنو في هيد مركا وحي بلوه ده وحي يجش كيسة سيتويشن كده so I knew إن إخربتون ليف كي كنت أنا كم بحده إيه مركا وحي هيد إن في عنو يس إذا كله لكن وحي كحده تهاي قبره every weekend حفلة هذا every weekend gabdhahaas magaalada oo dadan xaflad ka dhacay magaalooyinka u dhow ayaa loo traffic gareeya magaalo kala laada marka waxay iga sheekaysay maalin ila markaas aad magaalada tagay marka saaxiibtay waxaan la sameeyay budget ka waxyaab badan oo gurigeeda rabeen inaan bedelno markaas waxay igu tawalaaleena I need to do sababta waxay tiri kharash kay guuna maada arurtaydu waqtu ma hayo sidana ku jirta marka waxay tii wax rabeen nolosheyda wax ka bedelo ee sidoo kale waxay tii walaalii diintiina waan ka daciifay maadaana fay wal baroos taaganahay waxay tiri salaadii waan googoynayaa ee xijaabkaygu wii raadciifay ala kullu hal gabadhii markii wad hadlay budgetki baan la sameeyay gabadhii markaa ilaahi wa subhanahu wa ta'ala qofka binaadiga markuu rabo inuu alla bedelo ama way u furo waxay imaaday iyada iyo gabadhii aan saaxiibka ahayn waxay isla bilaabeen labadoodii budgetkii markaa waxaan idin isdhi rigli maadaama aad ku soo magaalay joogtaan darsina aad tiin xoogaa xaafad soo jirta inantii markaa maashaallah she was like somebody who wake up markaan habeenadii sheekaysanayna you know aan budgetka uga sheekeynay waxay noqotay qof tiri hurdo ka soo kacay oo kale markaa waxay bilowday inay budget bilowdo inay joojiso aroosyadii hadda habeen كي دويدا كريسمس كا أي إصوا عضي هبين كي كريسمس كهري إصوا عضي وحي قلت النادي يوم كرتها قبله هي أنا صاحب كا والحفلة ده ورا عشان الجروب كا عنو هين ميت إلى هذا الشاكو ما شرته ما لهنا وبر هنا ويجي شيء كسل لكن هبين كده بدي تجلس في عن زيزه وحنقول محاد عين وحي ترى السبب تا وحي ترى تص أروسي دي ولا ما بتشوشي عروتي وحي ترى دكس ما جين شر ما يتم نو جين شر عروتي دكس ما كسقري أنا قد دكس ما كسقري ee waxay tii quraan baan bilaabay waxay tiri durucdi iyo wixii aan gadan jiray arooskii iyo wixii dhan bay tii ka soo haday waxay tiri gabdhihii way igooyeen waxay tiri habeen dhawayto waxaan ciyaalkayga ayaan feed doon waxaan geeyay meel cuntada arurta oo ciyaalku ciyaaraan oo cuntada laga cuno waxay tiri gabdhii saddex ka mid ah ayaa soo galay oo joogay waxay tiri waan u tago salaam waxay tiri walaal ahdu waayay salaam ay suuqal qaloociyay marka waxay tiri anigii leed way ba hortay kurtay وقتي بدن بدن أيام واحد هذا بيتي لأن عروتي دي على قاطه لعكت هذي بقى يسيف كرودي مسكحية وين دقي صابت واحد يرى أول قبل إحنا ندب أرتيه مركا واحد شيء كده كوكين يا هذي أقرب تدينا ثور مركا جديد مركو قهرسة مسكح هذا حاجة كبيرة مركو قهرسة إنه ربنا إنه ينقو عن كأنه we have to inaa diyaaro noqono number 1 second lima yeesad kana weyn inuu bedelno ta saddexaad uu inaa stand up sameeyno oo noloshaynu ku jirno wax kasta aynu qaadato aynu damacno inaynu ka baxno hadii dadka kugu xireersan ay yihiin dad ku jiidanaya ka dhexbax ma aha inaad goysid ma aha inaad wax xanaaqtid ma aha inaad la dagaalashid laakiin
nolosha aad ku jirtay oo ciifka ku gelinaysay ka bax si aad horumar u gaadhid. Dadkani muddo ku caayayaan, muddo ku maagayaan. Hadda gabadha waxay tiri wallahi I don't even care bay tiri, kala jeeda hadday imaagaan hadday caayaan waxay tiri sababtoo anigu hadda horumar baan gaadhay bay tiri, lacag baan safkareystaa, biilashaydi baan ka warhayaa, shaqada yarood bay tiri, subax walba shaqadayda sig baan wici jiray, baartime baan shaqayn jiray, caydh iyo bilaa ku lexle. Hadda waxay tiri hooyo shaqaysataa noqday, waxay tiri naag isku filan baa noqday, waxaad moodaa bay tiri maskaxdaydi kaleer bay noqday. Marka walaalo dadka nolosheena ku jira influence ayay nagu sameeyaan, bad way or good way. Marka ugu horeysa aynu kelin kareyno dadka agagaarkeena, dadka xubin way ku jiitaan, iba walaalaha hadday yihiin, haddii maalin walba walaasha hadii kusoo wacdo dad dembiye iyo xaan kuu sheegso, markaad wax khayr u sheegtid ay ku aamusanayso kuladeena naga aamuso waxaa ma samayn karteed, that's not walaal fiican. Walaaltinimada iyo dhiiggii meeshiisa haydin ka dhexeeyo, laakiin waxba hau sheegan walaalo iska war salaama. Marka dadka inagu dhex jira big bar ayay nolosheena ka qaataan. Qofkuna haddaanu wax wanaaga kugusoo kordhinayn, haddaanu noloshaada kugu faraxsanayn markaad bedeshid, that's not a good friend ama family. Marka insha allah bismillahi kariin 2023 wuxuu oran jiray ninkii ahaa Qays buufi cayayaanka miyaad heesu qaadan jiray buufi cayayaanka sanadkan 2023-ka waynaynu buufino cayayaanka. Qof kasta oo taxka oo dembi kuu keena oo xasarad kuu keena oo war kuu keena oo adiga kaasii qaada, qof aan waxba ku ogolayn, qof markaad rabaad leedahay dream dreamkaaga kaa dila, qof aan rabin inaad ka horumartid isaga, waxaasoo dhan cayayaankaas dhan waynaynu buufino. Marka insha allah bismillahi kariim, marka ugu horeysa nafteena inaga ka mas-uulan, no one else. Saaxiibka, walaasha, faamiliga, wuu just bini-aadanaynu istunimo weeye. Marka insha allah bismillahi kariim aynu ogaano dadka inagu hareereysan, qofka aad wax ka faa'iidaysid iyo qofka aadan waxba ka faa'iidin. Waxyaabaha bini-aadniga aan la goyn karin waxaa ka mid a wanaagga. Qofka wanaagsan always waxaad rabtaa inaad la socotid ama aad qof aad ka warhaysid yahay. Dadka wanaagsanina always waa kuwa horumarkaaga jecel, waa kuwa ku taageera, waa kuwa markaad khaldan tahayna khaladka kaa celiya, markaad saxsan tahay iyo markaad wax fiican kula sokoobna maasha allah ku yiraahdo saxaabada kuu fura. Marka insha allah bismillahi kariim sanadkan 2023-gu waa sanadkii aynu cayayaanka kaga tegi lahayn 2022, waa sanadkii aynu nolol fiican oo iyo barwaaqo iyo habin iyo xasilooni aynu geli lahayn, nafteennana aynu ka dhigi lahayn number one iyo faamiligeena. Marka insha allah bismillahi kariim, ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu inaga dhigo subxaana watacaala kuwii lagu daydo, inuu ilaahay subxaana watacaala inaga dhigo kuwii qalbiga macan oo bini-aadniga iyo dadkooda caawiya, kuwii aan xaasid ahayn oo bini-aadniga lugta ku dhigin. Intii aynu video kale ku kulmayno waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo nimco iyo barano inshaallah bismillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.